dhalinyarada beesha Duduble oo ku hanjabay in ay mid u toogan doonaan dadka u dhashay beesha reer Xaji Saleebaan haddii aan laga noqonin xukunkii maxkamadda isla markaana cadaalad aysan u helin afartii haween ahaa ee laga dilay fashilka qorshaha odayaashii Saleebaan ee soo qabtay dhalinyarada iyo sidii ay wax moodayeen oo aysan u dhicin xilli haatan ay meel xun gaartay xaaladii kiiska raggii ay marin habaabinta iyo xalinta kiiska u keensadeen oo lagu qasbayo in ay toogtaan haddii ay tahay markii ugu horeysay soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe dhasi wararkeena ay ku soo gaaraan mahadsanid waxaa si laba kaclaynaya xiisada iyo xaaladda kacsan ee ka taagan haween lagu dilay deegaan u dhow magaalada Qayb ee gobolka Galgaduud ilaa iyo 4 haween ay ahaayeen oo mid kamid ah gabdhaha ay dhashay oo haweeneyda ay ahayd waxaana dilkaas la sheegay in ay geysteen rag ka soo jeeda beesha reer Xaji Saleebaan intaas kadibna ay goobta ka baxsadeen odayaasha beesha reer Xaji Saleebaan ayaa waxa ay sheegeen inay ku baxayaan isla markaana kiiskaasi iyaga looga dambaynayo waxayna soo qabteen ilaa iyo 3 dhalinyaro ah oo beesha u dhashay kuwaas oo la sheegay in ay yihiin dadkii ka dambeeyay dilka haweenkaasi lagu laayay oo dilkoodu ahaa mid aad u foolxun hase ahaatee qorshahu sida uu ahaa iyo sida ay wax moodayeen midna laba noqon iyagu waxa ay doonayeen sida la sheegay odayaasha Saleebaan in ay kiiska xaliyaan isla markaana ay ka hortagaan dhibaatada ka dhalan kartay in labadaas qabiil ay isku dhacaan isla markaana aanooyin qabiil iyo dhibaato kale deegaanka ay ka kacdo waxaana ay rabeen in xiisada ay damiyaan iyagoona soo qabtay 3 qofood oo qaar kamid ah aysan ahayn dadkii sida saxda ah dilka u geystay waxayna rabeen in ay ku marin habaabiyaan sidoo kalena xiisada ay ku dajiyaan intaas kadibna maxkamadda ayaa la horgeeyay waxaana maxkamadda lagu yiri ragii waa kuwana waan idin keenay laakiin ku cadeysta waa loo waayay wax kiiskaasi cadeyn ah maadaama xilli habeen uu dhacay cid la joogtay markii ay haweenka dilayeen aysan jirin dana xujadu waxay ahayd maxkamaddu waxba ma dili karto ilaa iyo cadeyn rasmi ah ay la timaado wax cadeyn oo lagu hayay raggan ma jirto maxkamaddina waxa ay sheegtay in kaliya ay wadada u furnay tahay inay dhaariso dhaartina waxa ka soo horjeestay beesha Duduble oo gabi ahaan diiday in loo dhaariyo in raggan ay dilka geysteen waxay sheegeen maxkamadda xukun ka soo baxay in ay kiiskii dambiyada ay ku waayeen isla markaana dhaartii ay dhaaran lahaayeenna laga hor istaagay sidaas darteedna iyagu dhaartiisi ay kaga degto ay u marinayaan tacshiirad ilaa iyo sanado ah lagu xukumay 5 sano iyo 3 sano hase ahaatee waxaa mar kale beesha Duduble ay sheegtay in xukunkaasi aysan ku qanacsanayn dhalinyarada oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankooda sheegay in ay aarsan doonaan waxaana ay ku hanjabeen in xukunkaasi haddii aan laga noqonin sidoo kalena gabdhahoodii aysan cadaalad u helinin in ay mid u toogan doonaan dadka u dhashay beesha Saleebaan dhinaca kale Saleebaanka waxa ay ku doodayaan in inta badan dadka u dhashay Dudublaha ay yihiin kuwa dilal geysta markii ay dil geystaan kadibna deegaanada ka baxsada oo taga dhanka shabaabka tusaale ahaan qof Duduble ayaa wax dilaya waxaana u tagayaa deegaanka Xindheere oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab tani waxa ay keentay in mar badan ay beesha Saleebaan ka xanaaqeen dilal caruur iyo markaasi rag muhiim u ah beesha in lagu dilay sidaas darteedna ay goobta ka baxsadeen iyadoo arinkaasi wali laga xanaaqsan yahay ayaan waxa dhacday in kiisaskan oo foosha xun oo ugubka ah u yimaaday beesha Duduble dhankooda waxay ku doodayaan in rag la iska dili jiray hase ahaatee arinta ay Saleebaan ku keeneen ay tahay mid ugub ah oo haweenka iyo caruurtu aysan ahayn mid ku jirtay waxa ay aaminsan yihiin in haweenka xilligan in la dilo aysan munaasab ahayn haddaba kiiska meel xun ayuu taagan yahay beesha Duduble ay hanjabayaan Saleebaankana waa ay ku fashilantay xaajadii inkastoo ay marsiiyeen maxkamadda oo kiiska ay damiyeen haddana waxaa taagan beesha Duduble oo dhankooda sheegaya in kiiskaasi uu yahay mid aysan ku qanacsaneyn isla markaana ay u baahan yihiin in si degdeg ah looga jawaabo haddii kale ay talaabo qaadi doonaan adiga bal fikirkaaga ka soo dhiibo kiiskan sidee is leedahay waa lagu xalin karaa dadkeena marasta ah
iyo sharafkeena iyo qiyamkeena waxaan ku difaaca karnaa waxay yihiin haddii sharciga la waayo awoodeenna waxaan rabnaa inaan nala gaarsiin heer anaga aan isfasaxno wixii naga suurtooban aan ku dhaqaaqno waxaan qabnaa haddaan dhalinyarada Maxamuud Hiraab in meeshaas ay cadaalad ka dhicin wixii halkaa ka dhacay meesha ay hadda joogto haddii lagu sii fiirsado ama laga sii aamusana waxaa la dhaxli doonaa in madarasta iyo carruurta galmudug oo dhan ay xabad ku laadaan ka war sugaynaa madaxweynaha hadduu jawaab ka soo bixi waayo 48 saac soo socota waxaan sameyn doonaa wixii nala gudboon wadadaasna waxaa noo furay garsoorka galmudug iyo madaxweynaha Maxamed Cabdi Qorqor qaal huursha waa ku baranay waana ku sugaynaa wajigaaga quruxda badan waana tustay waxaan maanta halkan ka soo jeedi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanka Baalal Dheer oo hoos tagta degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud annagoo ah dhalinyarada beesha Maxamuud Hiraab Duduble